ciidamada ammaanka ee dalka Kenya ayaa saacadihii la soo dhaafay gubay qaad la doonayay in loo soo gudbiyo gudaha Soomaaliya. Jaadka la gubay ayaa lagu siday laba doomood, waxaana gacanta ku dhigay ciidamada badda Kenya ee ka howlgala gobolka Lamu, gaar ahaan biyaha badweynta Hindiya. Sarkaal dowladda Kenya oo uga wakiila gobolkaasi ayaa ka warbixiyay sida lagu qabtay qaadkaasi. Dambiilayaashu waxay sheegeen in magaalada Kingo oo ku taala suhdinta Lamu ee Soomaaliya ay wadangeed la isku daaweeyo, balse waxaan ka warqabnay ganacsigooda qarsoodiga ee Soomaaliya ay u soo gudbinayaan, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray inta labada ay tahay mid laga dhaqangelinayo go'aankii lagu mamnuucay isugudubka dalalka sababa la xiriira coronavirus-ka awgii. Dadku ogyihiin waa ay la socdaan in dowladdu mamnuucday isugudubka dalalka sababtu waa go'aanka lagu xakameynayo faa'iidada xanuunka coronavirus. Sidaasoo ay tahay waxa aan xadidnay dhaqdhaqaaqyada nooc walba oo si go'aanka u dhaqangalo. Sida la sheegay, qaadka la gubay waxa uu ku kacay 22 milyan oo shilinka Kenya 204,802 dollar. Soomaaliya ayaa intaysan mamnuucin duulimaadyada caalamiga ayaa kuwa gudaha. Waxaa qaad fara badan maalin walba uga iman jiray dalka Kenya, balse waxaa markii kiisaska ka mid ah coronavirus laga helay gudaha magaalada Muqdisho. Xamse Muuse Cabdi, Xamse Talxa, Telefishinka Caalamiga.